odayaaliye wax garad ka soo jeeda gobolka Sanaag isla markaasina xoreyaal u ahaa laba beelood oo dhawaan ay dirir ku dhaxmartay gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo iyo waliba deegaanka Goof ee koonfurta degmada Ceergaabo ayaa waxay odayaashu ay sheegeen inay kalsoonida nabada labada beelood ba ay xoreyaashooda u dhiibeen waxaana sidoo kale odayaashii wax garad ku sheegeen inay labada beelood ay la qaateen xabad joojin degdeg ah waxaan oo goorintii halkaasii ka hadlay isla markaasina hadalada isaga kala dambeeyay cuqaal salaadiin boqore iyo weli madax dhaqameedkii xoreyaasha u ahaa labada beelood waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda muslimiinta soomaali iyo cid walba iyo gobolka sanaag iyo degmada ceergaabo magaalada ceergaabo inay nabadgelyo tahay labadii beelood ee isku dirirtu dhex martayna inay kalsooni iyo nabadgelyo ay bixiyeen baan u sheegaynaa ciddii walwal ka qabtay nabadda ciddii qaxday ciddii maaragtay shaki ku jiray waxaan leenahay shakiga iska saara ciddii qaxday waxaan leenahay soo noqda cidda joogtan waxaan leenahay ku xasila waddankiina iyo gobolkiina iyo nabadgelyadiina waxaan kaloo leeyahay qolyahan saxaafadda iyo kuwa tiktokrada iyo kuwa facebooka dhammaantiin waxaan leeyahay warilahay labada reer isqabtay mooyaane intii kale ee gobolka tiiri weeye ragga halka ku dhamma waa intii kale oo dhan weeye waa fadhida waana sidii caadadu ahaan jirtay reer ceergaabo si xay ahaan jireen marka wax dhacaan waxaa kaca iyada oo beelaha haddii laba isqabato inta kalaa kacda oo ka gungaada inay nabadda xidho oo heshiisiiso oo dhammayso waxaan leenahay dadkii wax kala gaadheenna sidaa odayaashu u tacsiyadeeyeen sideeda kalean u tacsiyadeynaynaa kii dhaawacman ilaahay habiskiyo kii dhintana ilaahay u naxariisto kii dhibta geystana ilaahay baa kala xisaabtamaya halka waxaa fadhiya guddigii nabadgelyada ee beelaha reer sanaag ama reer ceerigaabo ee isu xilqaamay shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday aagga ceerigaabo ee degmada ceerigaabo ka dhacday guddigaas oo ku hawlanayd afartii maalmood ama shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay siday u damin lahayd shaqaaqadii shaqaaqooyinkii dhacay ayaa halka ku kulansan ilaa iyo wakhtigaana waxay ku maqnaayeen inay meel cad wax soo dhigaan oo ummadda ay ummaddu dugsan karto ama ay ummaddu fahmi karto inay soo dhigaan bay baadidoon ugu maqnaayeen meel fiican bayna joogtaa waana ka warbixin doonaa waayeelkaana ka warbixin doonaa annana waa ka warbixin doonaa waxaan leenahay marka hore waa nabad marka labaadna waxaan u leenahay waa nabad marka saddexaadna waxaan u leenahay waa nabad waxaan u leenahay reer sanaag maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aanu ognahay oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la kaashannay oo ilaahayna waafajiyey waxaanu leenahay nabaddaasaanu ka warbixinaynaa halka ay marayso iyo halka ay joogto waxaanu leenahay marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaab sida la sheegay beelihii isku dagaalay halka kan la dhex fadhiistay aanu dhex fadhiisannay ee guddiga isxilqaantay ee beelaha kale ah ay dhex fadhiisatay waanu mahad celinayaa beelaha ishaya ajiibkii ayna ajiibeen iyo nabaddii ay naga yeeleen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ka geeriyootay halkaa shaqaaqada ilaahay ha u naxariisto eeladii iyo qaraabadiina samir iyo imaan allah ka siiyo waxaan kaloo doonayaa inaan iyana ka hadlo dhammaan dadka iyaguna horta baaqaas cid allaahay ciddii uu soo gaadho waxaan rabnaa baaqaa nabadda inay nagu hambalyaysaa taa horta waa u baahanahay inay nagu hambalyayso sababtoo ah annagu meeshii baanu joognaa intii dhacdadu dhacdayna waanu shaqaynaynay habeen iyo maalintoona ma fadhiisan meel fiican bay noo maraysaa sidaa raggu sheegayna labadii beeloodba kalsooni bayna siiyeen kalsoonidaa wixii ka dambeeyana waanu u gudbaynaa oo hoos baanu ugu dhaadhacaynaa ujeeddadu waa baaqaa iyo nabadgelyada oo la xidhay waxay tahay halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa degmadii ceergaabo annagoo taagan gobolkii sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday
baanu ka soo saarayna baaq nabadgelyo iyo xabad joojin oo dheer baaq dheer baanu ka dirayna nabadda xabad joojintana waa xidayna intii waanu raagnay intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo ilaahayna garansiiyey dadkii aanu ka doonayna ilaahay baa mahadleh waa u mahadnaqaynaa oo si fiican bay noo qaabileen oo noola xidheen nabad yacyacood aho aan gunta laga gaadhinna waa ka gubnado waa ka soo gubnado waa ka xidhnay labadii beeloodna afar casho aanu hawshaa wadnay labadaba waa la shirayn waa ka guri oodnay waana ka soo gubnay aad baan ugu mahadnaqaynaa wixii dhacayna wixii dhintay iyo wixii dhaawacnayna innaa lilaa waina halkan waxaanu tacsii ka gaarsiinaynaa dadkii halkan ku dhintay iyo xaggaaba labada dhinacba wixii ka dhintay waa tacsiyadaynaynaa intaa ka bacdi haddii ay wax dhacaan ummadda inta kale way isu timaadaa da waxbay qabataa annagu waxaanu isku daynay inaanu wax qabanno oo shaqaaqada hadda waxaa dhacay ay halkaa ku joogsadaan sidii la arki jiray taana ilaahay baa nala qaban doona waana u badannahay guud ahaan waxaanu mahadnaqaynaa dadkii tv-ga iyo meel kasta ka hadlay nabadda aada u hambaliyeeyey nabadda oo nabadda jecel aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaanu cambaaraynaynaa waxaan leeyahay dadka buuraya wardega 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 waa nabad wardega war hala dego war waa nabad hala dego waxaan leeyahay waa laga soo hadlay anigu waa ducaynayaa sharal lahay naga hay labadii beelood ee kale waa aragnay nabadii dhulkaa la dhigay nabadii waa soo xidhantay wixii kalena waa looga sii gudbayaa waanu ugu ducaynaynaa in hore loo sii wado nabadda gobolka ceergaabo waa nabad waa nabad waa nabad baanu leenahay intii nabadgelyada ku baaqdayna waxaanu leenahay ahambaliyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa maamulkii nagala shaqaynayana waxaanu leenahay soo dhowaad ahambaliyo wixii waxa xun ku dhawaaqaya amase dadka qixinayana waxaanu leenahay waa laydiin haba cadnaan cabdirashiid cali talefishinka caalamiga c b a t v ceergaabo